assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa waxaan idiin hayaa sheeko gaaban oo ku saabsan dumarka ragooda dabagala iyo dhibaatada arrinkaas ka dhalan karta sheekadani waa mid si dhab ah u dhacday oo aan qayaali ahayn gabar xaas ahayd ayaa ninkeedii dumar kale uga shakisay ka dibna waxa ay go'aansatay in ay imtixaanto ama dabagasho ninkeeda si ay u ogaato xaqiiqda waxa ay ahaayeen reer haysta <laughs> hal wiil waxa ay arrinkii la wadaagtay gabadh deriskeeda ahayd oo ay saaxiibo ahaayeen waxa ayna gabadhii deriska lahayd ka codsatay in ay teleefan number cusub qaadato ka dibna ninkeeda la <laughs> hadasho iyadoo iska dhigaysa qof dumar ah oo isaga danaynaysa saaxiibteed diidma badan kadib waa ka ogolaatay sidii ayayna samaysay ninkii ayay wacday waxa ayna u sheegtay in ay tahay gabar isaga aqoonkore uun u leh qurbaha dhowaan ka timid goobtiisa shaqada oo ay deris yihiina dhowr mar ku aragtay waxa ay sidoo kale u sheegtay in ay danaynayso in ay isbartaan ayna isaga aad uga heshay laakiin ay doonayso inuu marka hore hal suwaal uga jawaabo haye ayuu yidhi aboowe horta xaas ma leedahay ayay weydiisay maya ayuu ugu jawaabay xaas malihii welina xitaa horay uma guursan ayuu ugu wu jawaabay wuxuu og yahay mid debinkii xaaskiisa ku dhacay soomaha gabadhii ayaase tiri waa sax oo waan sidaan rabay laakiin walaal ragga soomaaliyeed waa beenbateene sideen kugu aaminaa ninkii ayaa yidhi malihii xaas iyo carruur haddii aan leeyahayna allaha iga qaado kudarso oo xaaskiisii meesha ayay fadhidaa oo wada hadalka oo dhan waa maqlaysaa inkasta oo ay maseersanayd haddana waa hooyo oo aad ayayna uga naxday wiilkeedii yaraa ayay u cabsatay moobeelkii ayay gabadhii intay kadaftay misena isagoo hadlaya ku damisay gabadhii kale ayaase tiri waa taase saaxiibey maxaad ka faa'iiday oo aan qaraacan ahayn waa kaa ilmihii iska habaaray ninkiiy gabadhii maseerkii ayaa kusoo maaxday kadibna waxa ay tiri wixii qoran umbaa dhacayo wiilkayguna habaarkiisa kuma dhimanaya ee sidaan kuwad saaxiib aan aragno beentiisa meesha ay ku dambayse xili habeen ah ayay gabadhii xaaska ahayd yaraqandhatay waxa ayna wacday ninkeedii iyadoo u sheegtay in ay xanuunsan tahay waxa ayna ku tiri daawo ila soo gaar ninkii ayaana yidhi hadda ayaan soo baxayaa gabadhii oo la joogtay ayay ku tiri ninka hadda balami oo ku dheh magaalka ayaan joogaa ee aan kulanno gabadhii ninkii ayay wacday waxa ayna ku tiri abowe magaalka ayaan joogaa ayaa ee caawa jaanis ma haysaa aan kulanee ninkii ayaase u sheegay halka uu markaas joogay anaa kuugu imaanayo meeshaada oo kaama dheeriya iyo yaro sug ayay ku tiri meeshii ayuu ku sugay markuu xoogaa meeshii taagnaa ayuu daahsaday ka dibna gabadhii ayuu wicitaan ku celiyey markaasee iyana ku tiri iyara dulqaado aboowe waan soo dhowahaye ninkan kelmadda aboowe ayaaba saaqday mar labaad ayuuna oggolaaday inuu iska sii sugo balse xaaskiisii ayaa ku celisay waxa ayna ku tiri war kumee tabcaan baan ahay ee daawada igala soogaar fadlan ama dhakhtar igee kadib gabadhii ayuu wacay markaasuu ku yidri abaayo macaan waan ku sugi waayey oo duq ayeyadei ah ayaa xanuun kusoo booday marka daawo ayaan la gaarayaa habeen dambe nooga dhig insha allah waayahay aboowe aragtidaada inkasta oo aan aad u rabay laakiin ayeeyo daawada ugee waana inoo habeen dambe ayay ku tirieeaan waxaan soowrinykrien sheeko xiise leh haddaad hayso nala soo wadaag waan soo gudbin doonaa insha allah